arab rabo ay socon weydo inaan harkay de walaal gabigeeda wax naga xigta caawan dooxa ka talawno meena Muuse Cabdi Sameer ba halka chief mise baarlamaan ba gol ay isku yimaadaan sameysa karaya waxay ahaayeen 25 inoo yar yar bay ahaayeen degmada Axmed Dhagax ka bilaabay maalin buu daarkiisa waa laga qaxay Mujahid Cali iyo markaat baad ka ahayd inaadir marka bal inaadir duriyada ku soo dhow hadal baad soo galeysay waan ka waan sii wato waan yara qeyliyay duriyada hadaba hadayno arab nahay way ayin wadankan sheer ba ila wax walba weeyaan aynu sheertay inuu weeyo helaan waa question sababta ay halka ina dhigtay waa maxay ma inaga tala xuma isku keen oo ma internal problem ba jiro dhibaato oo sa jirtay mise in maxaa khalda waa question wadankan xaq ugu badanaa kul horta waa intee in maalin walba cid oo lalayno taageerana waa shay taariikhdana wadanka de maxay toolaa inaynu kaga baxno mabuu noqon ba arab generation ka dambe kuwan dhali doono iyo kuwii sii dhali doonaan never historyga in laga waayo arab mabuu noqon ba madaxweyne wadanka kamu noqon waa wax iyaduna laga xishoodo marka waxaan aaminsanahay anigu garxajismaad xisbigooda horta waxay ka dhigeen xisbi qabiileysan bay ka dhigeen sababtay buurta u fuuleena waxa weeyaan waa danahooda gaarkaaga u fuuleen iyo kursiga heerkii ay ku gaari lahaayeen marka haddii reerna reer horta u maarin wadanka dastuur baan dhigan horta waxa dawladda leedahay saddex ka koobantay dawlad saddex aqal ka koobantay waa legislative executive and judiciary weeyaan saddexdaas hadday meesha ka baxaan dawladnimadu way ka baxaysaa meesha legislative waxa weeyaan waa law maker weeyaan waa qolada sharci dejinta executive waxa weeyaan waa the president and his ministers madaxweynaha iyo wasiiradiisa weeyaan waa golaha fulinta judiciary waa golaha garsoorka iyo laamaha amniga maanta wixiiba inta laysa soo dhaafay odayaal ru dheer yar kireysteen waxa jira anaga chat kareena anaga wadanka dastuurkiisa adduunyada wax meel ay ka dhacday never lama soo sheegay marka odayaal ayaa la siyaasada dhan ee wadanka anaga jaan goynayna ta qarannimo lagu ma noqdo marka waa in hadaynu arabnay arab weyna aynu nahay waa in nuguna deedanteena ka hadal oo ay si u fikirayaan u fikirnay bila aadan la midabayn sanad walba cid ma taageeri karo taariikhdana
يا رب ويلي مدحوينا كمون نقول إن عروت إن هدو إسكولا ده أما ما راح مركا كلياش فان كلا إسكولي ما عدو إن لا راح دو ويلي بيدو كم مدحوينا كمون وبيك شيء وضن كان ولبا إن جو قانون بينو يعني لبا ده قانون إنه يلحوين أما وضن كده حقي نبي وكيلي أما ضد جارس كتاري أو إسكوف في العرض بينو قدون أنت هسك بحر السلام عليكم بورتو ولا كاتور يبينو يا يسو احمد يرسو قالت كوس عود جايدو احمد يرسو الحمد ادبان كوس سلام يا اقو يا سلمان عدنا ادبانو سلام يا ايام مدحوين ادوريا دا باور يبينان احمد لما انتنا مدحوين اما يا مدحوين اما مصاب وقرد انت كوس عود وما يكتان يا روم مدحوين فيش عربي يوم مدحوين كوس عود وحوين اوتنيو اول اوه دي قلسنا يي لابدين بتشاهين هلا كدقي مشاهد علي الجري علي عبد العلمين عيد دون صرام إياه يا عبد الحكيم هنوك إسكنا عيد دون صرام مشاهدك لما أنتين عيد دون صرام يطبق قرارات الكيو وعويا إنه ونيو مرحبتين العرب نحي إنه وعويا إنه ارتلاص صلاة الدين تينا وحقرد كينا قدوم يا عبد الله الدرول إن كان مشاهدك أيهو تينو عن كوكونا تغان سانا مارتي قفك السوء عربا مواجب أح إنه قاطو طريق سوء شيريان يقول أنك صار صاريا إن سجنوا دمانتين، وعويا لعنتهم ماشة الله، عين ما كان جرا زبريها بس عطي، عين عقنا هي إن كور هيرنا، وعويا واحد قارن كرول عقبال كرت ما وها، واحد قارن كرا نجوا وين قدر تيجي ذا، تماها، إن ده لقو ما جرا سال تعديو سمالنا لحد الجبل أي سمالنا بد واحد ديار وهاين، وتعج سرايا نسولوين، إن دور شو ورضا لقبته، وقت كوها بونا وقت كلا وطلع جاي، تينا كوميشكا يشرعيات دي أي والله هيد مقران صحيح إن بارلمان كويس هو بسكريين كوميش هو بسكريين بدحين هو صحيح وحويا وقت في عيبان وقت يعطي كل الويدو وحويا إنه ودن كا دادكو قار بوراها سيفولا يان قار وكا يسمين يان لكن إنه تينا فونتا أي إنه صحيح ناتها سنوا إذ كستين الوقت إنه وحويا دادكو قرد كو قلي كرا مقران صحيح مسير كودي أمام حيلا إن مسير كودي إلا إنه منهين لكن سي واحد مرة بيد قوة ثمانية مليار ترى ده وضع شعب مرتي هرمود كنا ايه من احنا غمد كنا يدي مشاهد كنا عبد الله درول كأن كيسة وسوق وصوص عريا يوم يصوص عريان إلى إن كور دقدقين كان يمسكون كور هنا كان رجع سي واحد قاميان إما وقت هنا كو قارة تاسع أنا مرتي بلا هنا وضع لكن سي واحد ويا بحشي ما كان سمعنا إنه بسني إنه أساسني إنه أودني قلني إنه في تروسه هني إنه ما حيا وقت كبدك قلني إنه سفرني إلى ما أنت بقران ساي أي بقران شكله نوع عاصة أي لي ما دانو ساقك أي ما أتفكر شيء صار أنا واحد أقبل نما إنه بور فول منه خدت إنه بقران ساي تفسيرنا والله دي بوك قادي ماشي وقولوا يهلك وقولوا حق يا قانا إيه تفسيرنا هو إنه هنا دي كيف يسوي ذنه إنه شغال سنة ما أنا وأنا أروح ما أسوي شيء دي يبين إن شغال سنة الله يروح يهلك الجزء لك هنا يعني منك يودي عشان يوتي مجرد تذكر واحد وبيعي بين كتاب القرآن كله كمان وأي عدالة يدوم الدوم يوحي قرآن كويسين وهو حسون يما عدالة درة يدوم يوحي من شرين ومقرصة بين يوحي من جرين وخرافة أو قبيلة كسر سن هي بس ما يسكروكتي مركا إنه وعيان مركا كنت مسافر كتلو قعدتوا دسوق قرصين ونهاي إنه أنا ماشي مرت ما كنت بيها وشاس سكوت بهود دولنا أني هو أنا قلت يا رشقة كتشري أبي ما شغيني هي أو إما كمان يبلا مانتي مركا إما الريال وحنو يدخل ثنا يا تركيا إن المنكا أو يا شا إسرع الدين تين ينكا مشاهد كي قدومية أورك وسات مشاهد عبد الله إيمان دور إن ينكبر سنو ويحلو كوج أو سوق ثنا إنه وين حنا الديار بنا وحلو لو إنه هو جاميو وسوق نص تشيديو فك هذا ما يهون كل بلبين بينهم ولكن باش هالك تينا تبسيني ما كان ما دري يعني كور تدقين يسألين كور سجنو سادين تين كور سجنو فهروا لبعض يكون جورا ما كان ساي لأن قربت كود يو يمن هذا قمود كود ما كان تاسد قطرنا يا تخيل بين رجيني ما دري يوم وح كصوت جوا مسان أذكر على ران ونمر بضيارة تركي نعك كتير ما نمر وباهي كنا قرصن تاجر سن كنا رعصن على تكسر وتركي جارو ما كان تاسد خصوص بيرن يا تخيل بيدير تشين ريمانتين بقى قاعد بيدي سلامية هاي إيه نادر بنيكا إن بنيندا بنيندا أحمد سودو بلا أحمد هو أبل نيو هرتو وندوي
aan maanta way mid jeedaayo horta waxaad ka hadlaysaan arrinka cabdulaahi darawal iyo salaadiintiina maanta talada ku wada maqan waniyow horta intaanad tala gaadhin maad aragtay waxaa lasoo akhriyay waa taariikhdii hore waniyow horta maalin walba inow maalinta siyaasad taaganti unba shaadhkeena la isticmaala war gobolkeenu gobollada kale waa ka dambeeya maxaa kalifay waa innaga dadka inugu jira weeyaan dowladda waayo qof walba dantiisu ka fikira weli maalinna ma arag maanta ma intaasoo qaylaa inagama dhacayso maalinna ma arag nin mashruuc gobolkaaga keena ama tuuladiisa geeya ama mashruuc usoo rida wani horta waqti waloo la taagan yahay waxaa lagu xisaabtaa timeka la taaganyahay maanta doorashaa la taaganyahay waayo doorashiin taaganni xasoor bayn ogin tii inaga soo martay dhalinyaradeenni way ku dhammaatay waxayna lagama soo qaadin ayar bayna la bisbisay waa war dhammaaday ta maanta taaganna u adiga arkayo dee dowladdiiba dadbaa goonyo xudhay waniyo waxaan oo dhan maxay ku imaadeen weeyaan war inagu mowqif ma lihin runta haddaa laysku gaadhayo nin walba runta barta ugu qabo ay ka gaadhayso war mowqif ma nihin dad horumar ka fikira ma nihin qof walba jeebkiisii intu soo gaadho ka fikira war deegaanada inagu xiga qof walba wuxuu ku fikiraa ni gobolkiisa wuxuu qaban lahay dadkiisa reer miyiga laakiin innaga haddaynu arab ahaan nahay runta marka meesha laysugu tago keenaas u muuqanaa ninkeena wax inoo qabtana u noo muuqdaa maanta bal maxaa aqli keenay inagoo leh waxaynu degnaa saddex gobol baynu ka degnaa somalilan hal xildhib aan inoo soo baxo maxaa kalifay waa innaga dhexdeenan isku duubnayn haddaanay dadku dhexdooda isku duubnayna daabti way kala tagaan marka horta niyo hadalka badan dee haan lagama bisho war ilaa inaynagu mowqif wada yeelano mowqif meel ku wada marno maalinna horumar inaad gaadha cidas iska celiso ama hiigsigiya himiladaa rabto aad gaadhaa ma jirto abdiqaadi jirtee haysatay shalay tan aynu maanta ka hadlayno aynu u barayno aynu u cabaadayno oo weli aniga reerkayga waxba igumay caawin waana runtii cid garab istaagtay ma jirto cid hankiisa ku garab istaagtay ma jirto anagoon isku reerhayn laakiin de ninka nin rageedka markiisa waa la qaraaniyo waniyow ragow waxba durbaan colaadeeda tumine ma intaad dhexdeyna aad ka shaqaynaysaan mise intaad niga qof siyaasad ku jira oo maanta soo hadlay aad durbaan u tumaysaanood leedihin kaasaanu arrinkiisa raacayna ay imaadaan walaaxaaga waniyow waynii soo gaabinaya kuley tolwaana iska xili dambe hal qisaa inaiga sheekeynaya waxaa jirtay laba nin oo ka wada shaqeeya jeelka hargeysa nin wuxuu ka shaqeeya waa asluubto waxa weeyaan saraakiisha meesha qabto waa reerka nin kalena waa reerko wuxuu ka shaqeeyaa qaybta xafiisaadka waaranku joogay waniyow ninkan arabaa daba garay meeshii uga bedeli ma garanaysa waa nin habar jeclaa marka intaynu inagu isdaba gurayno weli iyo bile faa'iido gaadhi mayno marka niyow anu waxaynii sheegaya niyow nin walooba niyow horta waxaad kasoo fikirtaa dadkaagu ma isku xidhanyin dadkaadu wadaba wada marayaan dadkaagu han may wada leeyihin abti maanta codkaad haysato waa ogti haddana codkaagu wuxuu ku baxaa waa lacag dadba iibsada dadba kosku bixiya maxaa keenay golaha deegaanka dhan ee hargeysaynu leynay waynu deganay aad caawo dhan ku faanaysa anu leedahay hargeysa anagaa usoo dhimanay anagaa san samaynay hal xil dhibaan kuma lihid weligaana maayirka maad noqon halka ayaa ina dhigay ma inagaas dhignay mise dadka deegaanka inala degan baa ina dhigay dadka deegaanku inamay dhigina inagaas dhignay waniyow hadalkaniyow barteeda lagu tagaaniyo waxba yaan meermeer iyo dowlad iyo waxbaa jirta lagu soo marmarsiyo war markaaniyo wayni salaamaya habeen wacanoo wanaagsan salmaano wiida inaad horta xaqiiqadu ka hadlay laakin ninkani laba wax ku horta isku qalday inaan keenani inaad waxaad isku qaldaysaa wixii khilaafa
inaad horta inagana dhex yaalla, inaad horta waa gaar xildhibaanadan iyo inaad arrintan aad sheegaysa in adeer cidna inagu taa maynu eersan, cidna maanta kuma haysano, taynu ka dagaalamaynaana inay horta taa maaha. Inaad xildhibaanadu hadday soo bixi waayeen taa inaga isugu wacan inaad afar iyo labaatan xildhibaan ayaynu inaad aynu soo sharaxan, afar iyo labaatankii saddex iyo labaatan kamid a dhacay mar baynu soo saaran, taas inaad ugu inaga dhexdeenna oo taas cidna dowladna uma haysato, cidna commission uma haysato, cidna madaxweynaha maanta uma haysato. Tan haddaba maanta jirtaan kuu sheegaya inaad tan inaadir jirta ayaa ah war waddanka maxeer waxaa ka shaqeeya inaadir dastuur iyo sharciya mise inaadir waxaa ka shaqeeya odayaalba dadka wuxuu yeedhiya. Maanta tan cabdilaahi darawal lagu haystaa inaadir ma aha arabaa tahay iyo dadkaagi ma haysatid iyo dadkaaga yar iyo xildhibaan ma lihid iyo waanaadir horta ururkan xildhibaan uma baahna, wax xildhibaan u baahan male cod arab buu baahanya. Horta ninkan muuse leedhaba ku sheegay horta muuse inaar waa mideeye waa ninka maanta ad arkaysa inaadir dhul baxanta oo kala daadsan iyo hartiyon weligood adduunka isugu necbaa istiliyo horta mideeyey, waa ninka garxaji soo kala fadhiyey mideeyey, waana ninka inaadir horta maanta arab midaynaya. Haddii uu arab lahaan jiray odayaal caaqila ah oo inaadir beelbeel isku haya oon inaadir waxba isku ogleyn, inaadir maanta arab waa dhalinyartiisa inaadir maanta midaysan iyagaa inaadir meel wada maraya. Cabdilaahi darawal bartu inaadir maanta ka xidho wuu xaqa u leeyahay baa inaadir lagu wada faylaya inaadir maanta walaa dowlad baan loo joojinin, walaa oda yaroo caaqilo inaadir majinjaada soo qaatay. War somaliland hadday dunto inaadir maanta inaga waxa naga dhul yaalla ma jiraan maatiday caruurta ahayn, maatiday caruurtaasna cid walba way ka taalaa inagu keliyatamaa. Dowladda inaadir xaqii aad ku lahayd, wasiirra aad ku lahayd, aad inaad agaasimayaal ku lahayd, inaadir reeraa inaadir lagu biilaa. Maanta xeerkan waddanka loo soo dejiyey baa ah in odayaal waddanka ay u taliyaan sharcigii waddanka u yaalinta jeebada lagu rito lasoo saaray inaadir sharci ah odayaashaas waxay soo jeediyeen ha lagu daba faylo. Raggan tanaasuli baa kuu sheegaya kula danta waddanka iyo waddanku dagaal buu ku jiraa waanu tanaasuli aar waa been. Ninkan kaah wataa kow waa ninka yidhi aniga inaadeerraday go-aankay soo saaray waan ku taabacsanay because inaadeerkiiba go-aanka soo saaray waa nin habar jeclaa. Ninkan kale ee tanaasulay ee garxajis wax kale umuu tanaasuli ninka boose ilmaadeeradii baa u tartamaya oo u sharaxan una sheegay waddankan iyaga dartood loo tanaasulay. Inaad haddaba waddanka saddex habrood baa u taliya, saddexdaa habrood inaad haddii habare cadhowtaba haddii habar lasoo sasabayo oo sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalay inta la laabin la odhanayo maanta waxaa lagu daba faylaya odayaashaas waxay soo saareen ta inaada arabo odayaalbii leeyihiin arab waxay ahaayeen rag inta kamarada fiidiyo soo hor istaageen garxaji isku lahaa war nabadda waddanka cidna laga baryo maayo bir gacan bira baynu isaga qabanayna kulahaabay ahaayeen maxaa iyaga loo dhegeysan waay because waxay ku tusayaan maanta in saddexda habrood ay iyagu waddanka u taliyaan say doonaan ay ka yeeliyeen oo haddii mid cadhootada kala soo sasabayso. Inaadan markaa cabdilaahi darwal tuu ku taagan yahay xaq darro maaha, mana aha araba maanta cod siin waayey iyo araba yar iyo waxaan inaadir midna maaha. Maanta inaa ninkani sharcigu rabaa war waddanka sharcigii loo dhigay dastuurkii loo dhigay ha lagu dhaqmo. Haddii la leeyahay odayaalbaa talinayana de inaadir odayaasha arab waxay ku taliyeen ayaanu inaadir ku go-ayna. Hadduu maanta arab soo istaagu awel kala daadsanaana inaadir arab maanta muusa mideeyey cidda buu codkooday bilaash ku siinayaana inaadir ma jiro. Arabnia mar hadduu kaco mar labaad walahi baanu kacayn baku waa markaa kacay wixii u go-ayo. Inaadir waxa kula adeerada ku daba fayn maanta inaad arab waa midaysan yahay muusena weyn u duceynina iyo odayaasha sharciga jeebada ku riteeyey waxaan kuuri yidhi waddanka odayaal ahaanba looga talinayaaba sidaan aroonkaaga baxay.